السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء جواهر حسين هل كنت نقل سعطان نواد شانل كجواهر حسين نصوري شلي واسك مشغولي مركا شاكذي نوانو وضا ما انت شاكذي وحالقة يابا إني دياراتو الله مستعان شاكذي وحينو مريسي طبعا نكي والي تاغن ونا الربو إنو أنيغن إسي والو marka waxa dhacday in allah mustaan in meeshii markii aan joogay oo baadiyaha ahayd dad badan waxay dhahayeen meesha oo badweynta maxaa ka wada jaahiliinta ma ka wada maya jaahil ma ahan wadad wax bartay oo maasha allah ah laakiin waxa lahaa meesha badweynta waxa lahaa dad ka baadiyaha in wadanka hadda ku noolahay waxa lahaa falaaxiin allah falaax loo yaqaan laakiin suuud arabiya iyo qaliijku waxa lahaa badweynta lahaa yaani reer baadiyaha dad ka reer baadiyaha reer baadiyaha laga wadaa markaan dhaho badweynta waa reer baadiyaha dadka reer baadiyaha okay marka meeshii saddexda bilood aan ka shaqeynayay oo meeshii aan u aaday shaqada aan u aaday saddexda bilood aan ka shaqeynayay saddexda bilood markay ii soo dhamaatay waxaan u soo noqday magaaladii tabcan magaaladii asigaa joogo marka jawaahir waxay ku jirtaa sorry sharca ii dhow ama wadaa ii dhow jawaahir waxay ku jirtaa istanbay ku jirtaa istanbay maxaa waa gool yaan laga dhalinay ku jirtaa gool yaan laga dhalinay yaa jawaahire hadda cunug lagu korinayaa iyo cunug kale ha ku sii darin yaa is-ilaali ha is-ilaali oo ku jira anna is-ilaali yaani wadareemi kartiin qof markaas oo nolosha ay ku soo kortay iyo meesha hadda ay joogto ay ku jirto nolosha la dagaalan jihaad nolosha kula jirto oo noloshaada wax u qabso dadkaaga wax u qabo oo hal cunugaa kasoo tagtay wax u qabo taas la jihaadayso dhinacna ay u baahan tahay mustaqbal ama qof garabkeeda taagan ay u baahan tahay haddana xoogaha intibaahay samaysaa waxyaabo badan way ka fiirsataa marka anigiina ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdii igu dhaliyay in aan intibaah sameeyo ama is-ilaalin waxa u taqaaniin aan sameeyo oo nolosha aan kugu jiro jawaahirey waxaa joogtaa sacuud carabiya wax yar laba sano ama laba sano iyo bara joogtaa iska jir yaanan si sahal ah gool lagaga dhalinay anna istanbiya ku jiraa dabcan ragga markaa meeshaas jooga ayagana waxay ku jiraan in mid shaqaysanayso hel un ha ku soo shaqayso guriga u jiif marka waa maxay rada maleyska warqabo qofba siyo u fikiraa qofba siyo u fikiraa waxay ahaatab meeshii markaa kusoo noqday tabcan wuxuu dhahay jawaahir mi aha gurigiya dhiganaynaa waxaan dhahay guriga ma aha leanno waxaa ogaa waxaa u jeedaa qofkan in uusan ahayn qofkaygii aan rabay sax mustaqbal waa u baahanahay laakiin ma ahan mustaqbal degdegaas inaan ugu baahanahay qof aan u jeedo in uusan nafteyda u qalmin ama nafteyda waxba uusan kusoo kordhin karin in aan nafteyda u dhiibo dabcan waan ka fikiray waxaa ogaaday qofkan in uusan ahayn qofkii aan rabo qofkii aan rabay qofkii aan raadinayo qofkii aan munaasib qofkii munaasibkayga ah in uusan ahayn aan ogaaday marka waxay saas ahaataba magaaladii waa isaga soo tagay tabcan waxaanu soo galay xajkii aanu soo galay xajkii waxaa ka shaqeyn jiray marka meesha xajka loo soo aado maka ka shaqeyn jiray marka maka tabcan hoteelada ama agtiisi ama hoteelada gudaheeda waxay ahaataba meesha wax ku karin jiray marka meeshii usoo noqday meeshii markaa usoo noqday tabcan ciddaas hadday i dhegaysanayaan waan salaamayaa cid aad u wanaagsan cidda aan ku degi jiray maasha allah ilaahay subxaana wa tacaala jizadooda jannada ha ka dhigo oo markii ama ka aadaba ku degan jiray marka allah mustacaan ciddii markaa ku degtay dabcan shaqadeediiyaa iska galay shaqadeedii ma galay ha kaa daayo marka telefoonka ha kaa daayo ilaa maalintii dhan waa shaqaysaa halka haween ajaanis haysaa maalintii xujayda wax inaa ka kala gadid xujayda inaa wax ka kala habaysid aloo baahan yahay okay qofkii meel u baahan yahay luuqadii adaa taqaanid usoo turjun meel u wad waxaas aa lagu jiraa marka noloshiyaala la jihaada telefoonka boorsadu isaga jira warma laga haay halka habeen marka lasoo hooyda telefoonka lasoo fiirina wixii soo wactamay wixii kale markaasaa la fiirina marka waxay saas ahaataba waxaa arkaa qofkaana oo telefoonkii usoo diraay kusoo daalay ana shaqaa ku jiraa tabcan maantaba kusoo daalay oo wuxuu soo daba dhigay jawaahir hebel waaba iga furan tahay yacni wax mufaaja ama lama filaan io lama noqonaysa aniga waayo khalaas bes qofkan waxaa niyadeeda ka dhaadhiciyay qofkayga in uusan ahayn
een furinkii waxaan ka nixi kara maba ahay Soomaaliya oo ahay furin Soomaan Soomaali ah oo ahay inta aan tan jira la soo furay markaas ma aniga oo 20 jir ee fudin oo furin ah u jixan jixay tabaan waa may markaas een waa arkay oo een een waxba kama soo qaadin markaas tabaan gabdha oo waxa ila joogen cid taqaana taqaano abla aashir la kari iyo adii gabdha kale ila joogen ilaahay subxaanahu wa ta'ala jizadu jannada ka dhigo waa gabdha wadaada cilmiga ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadiyo u siiyay marka een qoraalkii waxaan tusiyay gabdhihii markaas oo cilmiga u saaxiibka ahaa tusiyay waxaan dhahay gabdhow een talaaqdan ma dhacdaa marka ma rabi ani sharciiga wixii qabo inaan ka kormaro ma rabo dabcan wixii sharciiga qabo waxaan jeclahay waxaan rabaa in aan listenado markaas waxay dhihiin ha talaaqdan way dhacdaa tamam beela waan dhahay hawsheeda awatay ma way iska dhaadhicin baa waa ha dhacdo ama yeesan dhicin hawsheeda ka sii watay een haddana law maalmood markii la soo joogay oo aan yaani aan danna ka gelin aan wacin markuu arkay in aan danna ka gelin aan wacin waa igu soo celiya hadan message kale igu soo celiya halkaas waxa uu yiri jawaahir miyaha igama u furnid ba waan ku qabaa igama furtin haddaba waa ku qabaa rajacto naagteeda tahay nin kale isku ma shugaansan kartid haday isdhahday maxay raadaa heblow een wuu ku furay nin kale aad nin kale shugaansada isleedahay ogow waligaa inaan noloshaada ka bixinin waligaa inaan noloshaada ku jiraa waligaa nin kale inaadan een gursanin waligaa inaan nin kale aadan nolo la wadaayi doonin intaan noolahay inta ay ku noolahay message-kiya fiiriyay waa aamusaadana tabaan gabdhihii la noqday ala noqday gabdhihii oo wadaadada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala cilmiga siiyay gabdhihii marka la noqdo waxay dhahayn in jawaahiray nacam rajacada waa jirtaa yaani ani waxa iga galay guri lama joogi isku meel ma joogno waan ka fogaahay I don't care wuxuu sameeyay shaqo ku mili yaani khalas nafteedu waxaan ka dhaadhiciyay ninkan in uusan ninkeyga ahayn oo wadkeygana aabahooda aysan uusan ahayn ninka waa ka dhaadhicay nafteeda waana muhiim qofka haddaadan u arkin naftaada si walba u jeceshaa qofka si walba ugu baahan tahay jirkaaga dareemaha wax walba siday si walba ugu baahan yihiin qofka haddaa u aragtid in uusan munaasibkaaga ahayn oo uusan ahayn in ubadkaaga ubadka Ilaahay ku siin doona aabahooda uusan istaahilin inuu noqdo waa ina naftaada ka dhaadhicisaa qofkaas ma ahan qofkaaga si alaali si aad naftaada ugu saari kartid aad ka saartid marka ani waa iska dhaadhiciyay khalas yaani waa gaari go'aanka oo ah ninkan in uusan ninkeyga ahayn ninkan inaan guri la gelin ninkan in uusan noqonayn ubadkayga aabahood ninkan in uusan shariik xayaatadeeda ama kan nolosha igu lamaan oo nolosha shirka igu la noqonay uusan ahayn nafteedu waan ka dhaadhiciyay een gabdhihii way jirtaa markay dhahayn yaani rajacatooda ma ka soo qaadin wax jiro ma ka soo qaadin talaaqdan wax jirta wa kama soo qaaday yaani nafteeda waxaan ka dhaadhicin oo qofkan in uusan nolosheedaba abidan uusan ku jirin aan ka dhaadhicina walow ay nafteeda ay ka dhaadhacdo oo sharciyan marka loo ninkan nolosheeda uu ku jiro een almihiim waxa dhacday een islaamashi aan joogno markii oo sidaas u soo tuuray asile waay markii een telefoonka marka ka qawaay marka ka qawaa shaqo aku mashquulsanahay wuxuu leeyahay waa khalas waan ku furay inta meesha joogay laba mar wuxuu soo diray talaaq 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 soo diray aniga kala ma jecli waxa soo dhan kala ma jecli bas marka een wixii soo dhamaadeen een tabcan gabdhihii waxay leeyeen mar walba uu ku soo dhaho xaaskayga tahay rajacto uu ku soo dhaho waa tahay xaaskiisa tamam ha ahaado okay meeyo ha haye okay waan ah inta meesha ku soo maqnaa wuxuu sameeyay marka gurigii aan gabdhaha la deganaayay uu raadiyay een gurigii marka uu raadiyay ila marka aan soo baxay khalas meeshii oo koow madiina waa soo tagay jidda uu soo wareegsaday een boorsadeeda gabdhi oo aan la degay gabdhaha keystay gabdhaha lacag ku darsaday markaas aaday een meesha oo een xarada mako een marka Allah mustaan een gabdhihii uu raadiyay uu helay gurigan degnaa markuu helay een wuxuu sameeyay boorsada wuxuu yiri een haskayga waxaan ku heshiinay inaan guri degno tabcan gabdhihiina maalintii kama qaban karo Soomaano ani waa mashquulsanahay haskayga wuxuu yiri een waxaan go'aan ku gaarnay in aan guri degno aan go'aan ku gaarnay een boorsadeedana waa qaadaya een gurigeyga geysanaya guriga la sheegay guri meesho dhalinyarta la degan yahay xataa ma aqaan yani aqoon uma balihiba meesho dhalinyarta uu la degan yahay xataa wallahi inaan aqoon u lahayn
قبله مركه ويسوعين ويسوعين طبعا ويوايين او تليفونك وكقوان واي او معلم وشقيا معلمتي هلك هبينا على تليفونك جانس هلا ان وحي لهن خلاص ما دام اسكو نسخين اوغي هاي انا اسقبنا لكن غوري ان اسكو جوغ ما دام نكاد او يحي ان سي بورصه سدي لو سو سي بس ان هبينكي قبليه يسوع وعينا كو عليه مركا كو علي وحان دهي ان ما وا واخ بدنا يسوع وعدين جواهر مياها هبلو غوري ماداي وحو دهي ان واخا كو هشيناي غنا غوري دغنا بورصادو قاده وحان بورصيد يا اي سي ايدن دهي ha waxaan daay janis ka soo gaaday boorsada inaan guriga ugu tago laakiin waligeey waa raadin doonaa inay boorsada soo raadin doonaa ama ay aslo soo kabiha ha shib iska dhax almihim xarada in sidii markay ahaatay wixii ay soo dhamaaday marka soo noqday gurigi kuma soo deginin gurigi marka ku soo deginin ilaan gurigi uu bartay isla markay shaqo meeshi ka raacay shaqo iska raacay boorsana ma haystay dhar ma haystay shaqo iska raacay labada cala ama ka u qaatay ku soo baxay shaqadeedii iska raacay shaqadeedii marka iska raacay allah mustaan shaqadii ay joogay boorsada soo doono guriga ku sameeyay inta ka dhacan ma boorso doonnaa ha marka horanay marka guursanahay inay tabacan oo waalidka u diray aabo kale wuxuu idahay iska da ninkaas Soomaali way istaqaana ma dadkaas oo kale ma fiicno iska dhaaf ani dad maxaa iga galay a taaganahaana marka in tabacan waanadu waalidka in badan wax bay tartaa een marka ma rabi een mashaakilkeygana in aan familka u gudbiyo mar waxaan rabaa in aan inta aan awoodo in aan xaliyo in aan xalisto wixii ka badan ay timaad markaas aan waalidka u gudbiyo een shaqadii marka raaci shaqadii kaalehe adi joog shaqadii adi lehe kaale ku noolo telefoon 24 saac telefoon qof lama hadli karo telefoonku waa 24 saac saab ku jiro waxa laga yaaba subaxii marka waaga bariyo in aan ku soo kaco 300 oo message call ah maalintii in yar shaqo markaan galo intaas oo 100 message call ah marka inaan ku arkaa laga yaaba marmar in caaytin iska saaran ha nin aan la joogtaa miya nin aan la joogtaa miya nin aktiisa ma joogtaa yaa waxa telefoonku u qabo laadahay tabaan anna jawaahir aleena ugu sii daraaha naam nin adiga fiican aktiisa jooga ilaan ma ba awoodi khalas qofka si alaal si aan u qanciyo ma aqaan si aan u qanciyo waa awoodi waa kari waa qofka bilaadinka ma qancin kartid een wax yar hadii isku day ina qancisid qofkaas yaani si walba aa u bayaanisid wixii waaqic markaas ay jiraan laakiin hadii uusan qofka qanci waayo waa la sii walaa soomaalidu waxay tiraada nin dabeel haysa daba loogu daraa hadarsade marka qofku markay dabeel hayso dibba ugu dirtid wuu sii darsadaa wuu dabeel yani jinjini iyo waxas qofku markuu qabo dibba loogu daraa wuu sii darsanaa waa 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 sii waalma المهم ان قفكي واو يعني والي عاديه مرمر مركا كقبته هاي يلا هدليس لا حول ولا قوه الا بالله ورهاده قصل ايغا سوهر هاي ان لي قصل ادي لي اوي يعني قصل ايغا سوهر اه والسك كا سو وعا وحا لو ليهي هب قفته هرتيد سوتو نين كلا سوتو سو ادي ماهن تليفونك ما ايغا قبتت يعني شقا جوغا وحان لا قفكان جواهري قف والن وايه qofkan hadii aan nolosha la wadaagid ugu inaad ku waalanay sidaas ka dhaadhiciyani ugu jawaahire waa ku waalanaysa qofkan hadaa nolosha la wadaagtid adiga waalanahay qofkan si alaal si aan noloshaada kaga bixi kartid kaga bax marka waxaan raadinayaa dariiqii aan kaga bixi lahaa anigoon waalid u sheegin anigoon walaal u sheegin anigoon dad dhibin anigoon dad isku keenin anigoon dad meel wada fariisanin waxaan rabaa in qofka inaan noloshayda kaga saab marnaba nafteyda kama dhaadhicin oo qofkan guri u tag qofkan guri u dhaq marnaba noloshayda kama dhaadhicin waxay sidaas ahaataba allah mustacaan waa yacni wax ka badanaa jiro marka waa awoodi waayo qofkan in aan yani nolosheeda aan ku lamaanay marnaba xataa la hadalkayga aan ku qasaariyo aan awoodi waayo tabaan waalidka u sheegay waxaan dhahay dhageyso dhageysta ani ninkaas shalay soo idin ma keensan ha maanta ma awoodi nolosheeda in uu ku sii jiro ninkan marnaba ma awoodi markaas waxaa lagu jawaabay shalay adiga isgeliyay maantana iska bixin maanta aan iska bixinaa ha tamam waa dhahay okay
اوكي يعني تليفونكي واوعى وطبعا ملايقه قبناي اوكي مركا يعني طبعا بلي ادنى هاي وحبا كاتم بدناي طبعا قفك انسان كا مركا حناق وكتم بيد كتم بديو وحياو بدن ومسكحدي سكو كين كينايا وي ادكت هاي مسكحدي سيني ركستو مسكحدي سيني فكرتو ميل واقع هل ميل ان اي كدكتو مسكحدي سحوغا وي كو ادكانيسا طبعا قفك انسان كا مركا سو قال و خي وباهي هي قف غربا een een wuxuu u baahan yahay qof waxyaabo badan een wax kala taliyo u baahan yahay maanta sida ahayna ma aheen tabaan waan ka yara inkastoo wax walba garashadii aqliga u dhalasho ay tahay oo ilaahay ii garansiiyo qofkan in uusan aheen qofkeeyi aan nolosha la wadaagi laha een ilaahay ii garansiiyay maskaxdeedan ay tustay in qofkan uusan aheen u wadkeega aabahood uusan aheen yaani waxa intaas oo dhan oo ilaahay ii fahamsiyo maskaxdeedan ay ka fikirtay marka waxaan dhahay okay saas miyaha okay ana iska bixinayaan yani soo isma gelinaha ana iska bixinayaan aniga aqaan saas iska bixinayaan een qofkiina wuxuu leeyahay kalmad aan ilaawayn waxay tahay lagama yaabo in yani nin kale hortiisa aa ku xarogooto xaaraanay ka tahay waa isla dhimanayna ma ahayn haaraanay ka tahay waas dhimanayna guda isla galeyna ma ahayn een almuhim een hadalkii ay ugu soo noqnoqday hadalkii markaa ugu soo noqnoqday tabaan een shaqadii ay soo degtay go'aanka soo gaaray go'aankaas oo ah waxaan jawaahir mi aha ama ninkaas ina iska soo furtid ama ina sidoo sheegay ina isla dhimatiin labadiina bud ah isla gashaan labadiina bud ah isla gashaan yaani la idin wada duugo khalas een allah musta'an markaas sidaas aan go'aanka soo gaaray een wax un inaan sameeyo habeenkaas aan go'aanka soo gaaray ilaahay subhanahu wa ta'ala anigu haa yaani abaayad waa xiranahay laakiin qof bil aadan inuu xiran yahay abaayad iyo een in uu sheeydaan xiran yahay shaki ka galeeyso laano waani cagahi isma saarno sas waxa u socdaas ilaahay og yahay yaani walay dareema qof xanaaqsan ina ahay een insharaarka meesha soo saartay ee Saudi Arabia insharaar lagu xirnaa insharaarka meesha soo saartay abaaydi weyneed horguf ku soo jiro maxay raada Allah mustaan oo he daldalanka adduunka iga socdo waa xusuustaa tarmuus miya moogya gacanta ku waday een oo he ani go'aan yaani go'aan rasmi ah aan soo gaaray jawaahiray ninkaas gurigiisa raadi ha ku dilo ama soo dil yaani wa un ina iska soo furta ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu iga horkeenay wiil asi ay qaraabiyiin ilaahi iga horkeenay bismillaahir rahmaan rahiim wuxuu la jawaar istaag wuxuu yiri waa istaagay ma istaagayaan dhahay waa wiilki qaraabiyiin xataa asiga ka shakisanaa marka wuxuu yiri allah mustahan jawaahiray maxaa kugu dhacay bismillaahi jawaahirti caadiga aan aqaan ma batihiide maxaa kugu dhacay bismillaahir rahmaan rahiim jawaahiray wuxuu waxaan dhahay wax idaari ma aqaan wiilki waa iwaday oo dareemay in aan caadi ahayn oo idareemay oo iwaday markoo i kaxeeyay meel uu i fariisiyay biya qabow cabo ilaahay jawaahiray sida caadi kumaba tihiide biya qabow biyihii cabe cudu bilay soo dhahay waa cudu bilaystay subxaanallah waa xusuustaa markaa cudu bilaystay wuxuu yiri maxaan ku daaray maxaa ka aqalda wuxuu yiri waxaan dhahay markaa ninkan in adeerkaaga ah ama qaraabadaada ninkan yaani waxaan dhahay caaw ama waa isdilayna kawa iska siinayna ani asi guda nala wada dhiga ama maxay rabaa madaxiigu uu isiina wax ka dhaxeeya ma jirtaan ba wallahi wax ka dhaxeeya inay soo jiro guri uu leeyahayna ma rabee ha inabadgeliyo bas guri uu leeyahayna ma rabaan iska dhaafaan ee wuxuu dhahay asi magaalada hadda wuxuu ku jirtaa jawaahir waa aqal gel rabnaa guriya diyaarina war guriya sheegaysaan dha istaageygo dollar hadduu ii diyaariya ama dahab uu ii diyaari xitaa wallahi inaan ninkaas aqal u gelaynaan dha kaas aqal haddaa u galo musiibo ha igu dhacdaan dha musiibo ha igu dhacdaan inaan kaas ribinaana waalidka ma u sheegtay waalidka u sheegan dha telefoonkana sidaas waa la iga qaban la'ya okay maxaa la sameeyaa markii waxa ugu soo dhacday waxaan dhahay ileen cidii degnaashay ugu ogyihiin weliga inaan dagaal gelin weliga in laygu soo sheeganin weliga inaan qof bili aadan aan dhihin waxaas laygaaga sameeyey inaan qof ka soo araarinin waxaasay ogyihiin marka kale waxaan dhahay bal suuq lacagaa ku shubanaa suuq lacagaa telefoonka ku shubtay message ku taagsaday idigistaan dhahay adinka soo arinteeda inaa gashin soo ma diidin haa ogaadaan dhahay caaw mida u socdaa kow in lay dilo
إن أنا واحد دلو إن أنا حدا ذا ولا وابنا سماهن أم حان ده إن أو دي ذي أقلتين أم دي كلا أقلتين تسوقان مارك أنتي أنا قري مسج أهان أنا قري أنتي سكوالت يا تي دقني ذا أود ورك أسي سوشيكتي مارك يا محار ذا أنت هذا ذير هذين الدوي لسكوعي مارك لسكوعي محال لقى سمين كلا أنتاس محال لقى يلا أنتي لقى دعاء أنتي لقى دعاء واو حمق لي جري ناقمر وإزجلي ساي إسكام بحسه إن صح إن وإزجلي ساي إسكام بحسه لكن وحول بينا مسكح يعقل وأذيك ستي سوا وحول بإن أو أنت أوديت أذي يعني أو أسمي سجوا أذي هو كورن أني جو هاد نبكاس هذا أو جوري جلي لها أو مثلا المدلت أو جلي لها بالله عليكم حي إذا نطح نلاش يكون أولان لها سدى إسلاذه نلاش هو جلي لها جوا نكاس نلاش هو يجلي لها إسلاذه نلاش أو جلي لها مرك واحد وناكسن قف كان هدي وصل مناسب كاجهن نساء أركت قف كان إن وصل هين قف كاجه نلاش على وذا جيسيد وهو قف كاس واحد وناكسن إني عاسك دافتت نلاش يساء أو بحذا وناكسن أنت أودي مرك الله مستعان وحها طب عدي عدي سيو عدي إذا ولا سأرك ولا وهشين ويارنتي أسلوحه ده هاي وحفرين لا ده هاي ما جفتو فرين بلا مو طال مش هل دراقات على سمان هل شاس دراقة وحديده سهل إنه أقول بحده إلا إن كوبي كلا سهل أقول صوب بحنا مرك وحيري أحبين وربا حس كييجي معلن وربا إذا كإذا طال الله وذي عد مش يلا سكوا ده قال ما دخل سكوا قال يا محارة ذا مركز واحد لعذي إن قدرت سعودي جو ونمبر كي جلسوسي وعدها إيه طبعاً أني عد يقرأ وقرأ وحس ما بقى قونن إن أو أرنتي أي جلين إن طبعاً إني نين كرجع رجو كعبص ذا أنت بدن دمر كإني ددي هي إن كله وحس كلام وجع لبا مركو أركي رج إن طبعاً أو لا يسوى عي أو لا يدهاي نكاس وحولي هاي حاس كي جواربا إن أقل قلنا أنا جورجين دقنان ربنا حان جوريا شيء وسين إذن كي طبعا هن ودري مكرتين نما كأنت بدن اسمع يا بيان صدق مر أفر مرة لو صار نقض أو لا يدهاي إن هدو هذا نعيبين دون تجوريا نكاع ونقول دون تحدا بق سوري أصحابي وضع حوجانو دو سوري بس مرك الله مستعان واحد عادي إن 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 أو لو سوع علي تلفون كله ده هادو هذا نعيبين دون تتحدى وأرنت عم قلي نه قريعة لقى أنا سو استعج إللي وان جاري وان كاس وان جاري أنا عنده ما أودي من كاس إسكتلاف إن قريعة شكته يعني محلات ديجا قبضة لما قال هذي بضطوا أما هل قال إبرست أما يعني وحصل ديجا guriga sheegay siin istaageeyo dollar hadii guriga lagu rasee xataa la yumkin ninkaas inaan noqdo ubadkiisa hooyadood ma dhacayso ma dhacaysan dhahay eeno sidii la isku arkay oo xogaa dagaal meeshii ka dhacay almuhim waxay ahaataba waxa laga qaaday warqadeeda laga qaaday sidii laygu furay boorsadeeda laga soo qaaday een boorsadeeda la ii keenay waliba maxay rada indhaha uu ku arag leedahay haday wax ka maqan yihiin sheeg boorsadaan day wax ka maqan yihiin waa maxay radaasi haday ka maqan yihiin xitaa ka maribiyaan leh cafi iyo masamaxo iga yah okay haday ka maqan yihiin xitaa cafi seegihiin marabo ha inabad galiire meeshaan ro meeshaan oo maxay rada wax oo taaganahay la yusan soo istaagay heer waxa gaaray xaafad dhanba aan ka qaxo xaafad kale iska dew xaafad kale aan dew warba layga heen oo shaqadeedan iska saarnaado oo saddex bilood waxa laga yaa hal mar ina soo degto saddex bilood laga yaa hal mar ina soo degto marka insha Allah taala ciidan saddexda bilood la joogeyn waa idinka sheekeyn doona taariikhdooda qeyri caafimaad ay rajayna dabcan in sheekooyin kale waa idin haya subscribe like share comment and dhankiina waa ani maanta in idinka maray wax kale maanta lacag isii idin ma dhahay Soomaaliye maanta in Allah mustaan in waxaan u sanahay waxa daawo ku gatay idin ma dhahay maanta alhamdulillah in Allah mustaan maanta waa dhaqanahay oo maanta qof shaqeysan karta ahay alhamdulillah inta soo dhan ilaahi subhanahu wa ta'ala ma hadiis usugnaatay walaashay ila joogto walow ay xanuunsan tahay insha Allah oo aska caafimaadaysa
يوصل دعية إن شاء الله وتعالى إن جبر كلو حنون سنة جرتوا أيضا كومنتي يوصل قرتي سدح سنة حنون سنة يوصل لهذي إنه إله سبحانه وتعالى عافي وعافي ما دقيقة بالرب أوصي سبحانه وتعالى إن أوصل دعين أنت حنون سنة وإله سبحانه وتعالى عافي طبعا عذر كان ميل والبودت كأول اللي منا يعني إله سبحانه وتعالى عافي ما دقيقة إنه إله سبحانه وتعالى نوض السيو دو إله سبحانه وتعالى رالك النهضة وولا شينا جواهر حسين oo idan leh subscribe like share comment iyo wadankiina insha Allah ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.